الله الرحمن الرحيم. ما عاد مركا أكو بلابو مقعيد وحوش إسماعيل شوكان. سؤال شو يديسي مركا أوصل نقضه مشرح مدحوينة سوماليا مدن سعيد عبد الله الدني حدنا أحمد حوينها بوتلان مشرح نمديسا هداونا جول كبنادر آدي آد بان أوصل دوينينا وأنا كوكا نعسلنا هاي ينو نقضه مشرح مدحوينة وأنا كوكا نعسلنا هاي inu kusoo baxo waajineyna mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya waxaadaha ku doortay markaa u soo noqdo waxa kamida wuxuu ka soo noqday madaxweyne Puntland waqtigii Cabdi Weli Gaas uu haystay kadib dhibaatooyinka uu ka saaray markaan fiiriyo Puntland waxa kamida markuu yimi in Puntland ahayd iyadoo kala qaybsan uu madaxweyne ka noqday Puntland markuu yimina uu isu keenay reer Puntland oo uu mideeyay kadibna uu dhisan ciidan Puntland oo isu keenay mushaharkii u horeeyay oo ciidan si sax u qaataan laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda isada soo cishay ciidamadii Puntland oo dhisitaanka Puntland wuxuuna ka liis gareeyay ciidamadii wuxuuna sameeyay in dad taliyaala oo lacag isa qaadan jiray uu meesha ka saaro marka waxyaalaha aan ku dooranayna hadda aan nahay gobolka Banaadir madaxweyne dani waxa ku doortay inuu madaxweyne ka noqdo waxyaalaha uu u soo qabtay Puntland marka fiiriyo sida boosaaso kale oo amniyeedu uu aad iyo aad u xumaa amniyeedii dib u soo ceshay gaalkacyo kale dib u soo ceshay halkan oo hadda ay ka jirto amni xumo daran gobolka Banaadir siiba gobolka Banaadir iyo Soomaaliya waxaan rajaynayaa siduu u soo cishay nabadda Puntland inuu u soo celin karo dowladda Puntland waana siyaasi u qalma inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya isuna keenay dalkana ka badbaadiyay korankankii iyo korankankii isuu dayay madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dadkii ka soo horjeesaday oo wadankan inuu doorasho aado ka shaqeeyay mudan waxa mudan Saciid Cabdullaahi Dani baa kamid ahaa hormoodna uu ahaa in wadankan hadda doorashada uu aaday ninkii u muhiimsanaa oo ka shaqeeyay weeye marka waa ku mudan yahay in loo doorko madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu ka saaray oo uu taageeray doorashada Soomaaliya uu taageeray marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hadaan nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir waana soo dhaweynaynaa waxaan leenahay baarlamaanka uu baaqayaa hadda la doortay bi aadan madoobe iyo xindhimaanada qaranka oo dadka dhibaatada hadda ka saaray isla xalay waxaan u rajaynaynaa inay noo doontaan mudane Saciid Cabdullaahi Dani codkana noo siiyaanin haddii uu soo baxo oo madaxweyne uu noqdana waxaan u ballan qaadanay hadaan u gobolka Banaadir inaan u dabaal degno oo aan u dabaal deg u sameyno oo sidii ninkan hadda waqtigiisu dhamaaday waadi loo dabaaltay dadka hadda si ka daran inaan u dabaal degno waan u ballan qaadanay hadaan u nahay shacabka gobolka Banaadir waana u qalmaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waana soo dhaweynayna waana taageersanahay madaxweyne waxaan u leenahay ku soo dhawow insha Allah codka waa rajaynaynaa inay ku siiyaan xindhimaanadu aqalka sare iyo aqalka hoose labada gudoomiyo la doortayna waxaan u baaqaynaa inay ka shaqeeyaan sidii uu Saciid Cabdullaahi Dani u soo bixin ahaa oo ay madaxweynaha ugu dooran ahaayeen waana ninka dhibaatada ka saari kara anuu saan aaminsanahay shacab badan way aaminsan yihiin oo Soomaaliya jooga dal iyo dibadna waa laga soo dhaweeyay musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaan u leenahay soo dhawow waan u leenahay mar labaad ama saddexaad waa soo dhaweynaa aad iyo aad dani waa nin wax weyn soo qabtay xilal badan soo qabtay oo aad iyo aad oo waxtar u leh oo waxa si dhaamanana la helayn waxa ku doolbadnay in wadani inoo yahay Puntland wuxuu ka qabtay nabadda Saciid Barakee inoo soo celiyay kala dambeyntii inoo soo celiyay Puntland maanta waa aragtaa gobollada Soomaaliya gobolka ugu nabad doon ugu dhaqaale fiican waay xildhibaanada baarlamaanka 11ka waxaan u dirayaa fariin fadlakum min fadlakum asxaan sameeya dani waa u cadeeyaa haddaa shacabka u naxeysaan oo shacabka rabtaan in oo guulo gaaro oo niyadda u dhistaan shacabka dani doorta xildhibaanada saasaa idinka codsanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان واتضبي الله واتكي رمضان ومالمه خير كلا وطبن كي دنب. ان والله يلو تركضر هبينا يا مالمها لقى ايغو بحول الله الله خير كنا وافتي سعيد عبد الله الدني ما انت حلقه من حلقه تاجتي الصوماليا وانك هرو اوغا دقاجين كرا waxaan leenahay dalku deef boo galay shan sanadood oo cid la xirsalaa bayna soo maray wixii inagu dhacay wayno ogeyn abaar dhaqaale darro baraka burbur waynu la soconnay soomaaliyay maanta madaxweyne khabiira taladiisa iyo siyaasadiisa aynu garanayno hooyadii federaalka ka soo jeeda oo nin la hubo oo cid qabanaysa leh weeye Siciil Cabdullaahi Dani waa ninka keliya Soomaaliya maanta u baahantay inuu madaxweyne u noqdo oo dalka badbaadiyo hadday xaq wada tasho tahay dhaqaale kala dambeyn hooyada federaalku ma hoos soo celin karta dowladnimada maanta xamar joogta aynu ku noolaynaana waa tacabkii hooyada federaalka aanba budlaan baan leeyahay marka hore aad ku baraarujinaya dowladnimada xamar ee tangiga amisom lagu ilaaliyo waa raggii tabcay ee tacab iyo maskax iyo maal iyo muruq ku keenay waa ogeydeen xamar in xooluhu ku xareystayeen madaxtooyada fiila Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Koor wuxuu Siciil Cabdullaahi Dani ka soo jeeda heerkii inta garow ku shireen halka inta garow ku shireen yiri war Soomaaliya bastaan ku eegan karma inay badbaadina dawladu dhisno way inaga maanta ku naaloonayna farmaajo oo shandad la yimi uu doonayo inuu xeel ku qabsado muddo kordhintii iyo afgembigii siyaasadeedna waa qofkii keliya badbaadiyay Siciil Cabdullaahi Dani. Waxa anigu ka soo jeeda ragga Muqdisho ka cabsan waayeelahaa war soo bax la yeeli maayo. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow hambalyo baarlamaanka waxaan kula dardaarmayaa sida ay caawaba dhengada ugu dhufteen berina inay dhengada ugu dhuftaan Siciil Dani codka siiyaan. Waxaan ku doortay waxqabadkiisa siyaasadiisa bisil isagoo qoys la hubo oo aan ahayn meel la qabta leh oon tolo xumo lahayn sida farmaajo oo kala ma noqonaye cid qaba tuu helaya Siciil Dani waa nin Maxamuud Saleemaan aan baba teeteen aan bahartiya laakiin sida farmaajo wada garab yaa imaayaan tolkiyo hadduu khalad sameeyo bal ka daabayo ne Siciil Dani iyo khaladka anigu waxaan ahay deegaanka gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa oode abka dhow waxaan leeyahay madaxweyne dambe oo aynu baasha ku soo tuuriyeyno oo cidan madaxweynenimada garanayo macnaheeda garanaysiino waxba ina tari mayso eega experience soo shaqeeyey wasaaraddii qorsheynta qaranka aan ku ceebabin sidii kii yaraaye Jamaal hufnaan iyo cadaalad iyo saami qaybsi iyo kala jeclaan u maamulay dib u dhiskii iyo mashaariicdii dalka sidii Jamaal oo kale ma ahayn budlaan waa aragtaan inuu ka dhigay masna haddii ay beeraha tahay waxbarashadii amnigii dib u dhiskii ciidamada budlaan halku maanta keenay waa aragtaan waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow halkana ma stage kale aan looga diraya madaxweyne ku xigeenka budlaan halkana ma stage kale aan looga diraya axmed karaas madaxweyne ku xigeenka budlaan haddii doorasho inaad ka noqoto in haddii doorasho ay hooyada federaalka maamusho axmed karaas oo dhulbahantoobina waxaan ku leeyahay war kale oo ninka horta madaxweyne ka dhig markaba madaxweyne ka dhigto adiguna madaxweynaha budlaan noqo kaalay oo ninka xiniyaha siida oo madaxweynenimada budlaan haddaad doonayso ninka kula jooga isdhaafi oo madaxweynenimada la raadi taas waa iga dardaaran dadka kale ee deegaanka budlaan ka soo jeedana waxaan leeyahay war Siciil Dani Soomaali baa rabtee ninka xiniyaha u sii daayo ilaa lixdan kuma xiniyaha saysataane in madax yeelo ninka xiniyaha sii daaya haddii kale intaas shirtaan waxa tiraadaan madaxweyne uma qalana dhaho baaq soo saara fariintan u diraya waxa weeye madaxweyne aan abaal lahayn codka siinina qoys siyaasadeed aan ahayn oo madaxweynenimada waxay tahay aan garanayna in madaxweyne codka siinina waxaan sheegayaa Siciil Cabdullaahi Dani waynu ka ballanay rag fara badan oo siyaasiyiin oo maamul goboleed ah oo waqooyina way dhisayaan hadday Ismaaciil iyo Cumar geela tahay madaxweynaha ruuxiga haddii ay Soomaaliland tahay waynu aragnay maanta inaan cidaan isaga ahayn lagu aamini karin cunaqabateydii waddanka ka dhacday Soomaaliland haysateen ogeyn
burburintii jabuuti oo eritrea looga hilinayn ogeyn waxaan leeyahay maxamed cali xagaag guddoomiyaha siyaasadda direed ugu baaqaya maxamed cali xagaagow wasiirkaas shaandhigeed macno ma leh dani codka ku sug horumar iyo barwaaqo iyo kala dambayn iyo amni siciid inooga horeynaya ma jirto habeen xalay tegey dalka wuxuu gaarsiinayaa sidii qadaafi inuu tuumbo biyo iyo tuumbo shidaala guriga geliyo inuu hooyada marka uurka leedahay uu lacag ku siiyo marka ilmaha waxbarashada geysana ay lacag ku qaadato cusbitaalka marka ilmaha xanuunsada ay hooyadu lacag ku qaadato siciidan unbaa saddexdaa geyn kara waxaan idin leeyahay waa ha laga fiirsado waxaan gaar ula sii hadlaya guddoomiyaha siyaasadda iyo dhaqanka wasiirka gaashaandhiga maxamed cali xagaa war waynu ballannay wasiir dardaarankii qaado 16 dinaad iyo 14 sanatarow amba gurigeen wuu bay oo taangiba taangiba gubi amba dalka ninaynu ku aamino wax la qaybsanno oo hasha ma bar mise barla aan wax u kala goosanaa heli doona waa salaamayaa waana idinla dardaarmayaa hambal yaan lay madaxweyne waxaan waa soo dhaweynaynaa waa hogaamiyey macnaha hogaamiyey wax qabad leh budlan wax badan ka soo qabtay dan soo tijaabiyey haddana macnaha waddankan u horseeda inay doorasho xor ka dhacdo dan waxaa ku doobin waxqabadkiisa waxaa kaloo ognahay inuu wax badan usoo qabtay budlan maanta amni waddanka u dhaqaalaha badan ee ka mid tahay gobollada bismi illahi raxmaan iraxiim magacayga waa farxaan ku dhaqan magaalada muqdisho dhallinyarada ah magaalada muqdisho ku dhaqan waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne saciid cabdullaahi dani oo ah madaxweyne la soo tijaabiyey hankiisana yahay meel sare waxaan ku soo dhaweynaynaa in dalka uu noqdo madaxweynaha dhammaan baarlamaanka waxaan bogaadinaynaa inay doortaan musharax saciid cabdullaahi dani oo ah nin aad iyo aad hansare leh oo fikirkiisana aad iyo aad oo fikir sare yahay maadaama oo la soo tijaabiyey lagu soo tijaabiyey budland iyo maadaama oo nin usoo dagaalamo u yahay in waddankan doorasho ay ka dhacdo xor iyo xalaal ah maadaama oo ka mid ahaa raggii usoo halgamay in ay doorashada ka dhacdo waddanka waxaan ku doorbiday shaqsi leh karti hufnaan inuu yahay maadaama uu dalka doorashada oo ka qayb qaatay dadkii ka qayb qaatay inay dhahday wax badan uu usoo qabtay dalka ma fahanto sidaas ayaan ku doorbidaynaa inuu noqdo madaxweynaha dalka soomaaliya saciid cabdullaahi dani musharax madaxweyne waxaan leenahay soo dhowaa madaxweyne noqo madaxweynaha insha allah baarlamaanka cusub 11aad maxaad leedahay waxaan u dirayaa fariinta ah in ay codkooda kartida leh ee siiyaan madaxweynahan kartida leh oo horena loo soo tijaabiyey ugana soo baxay tijaabadii madaxweynenimo ee budland waan soo dhaweynaynaa waana bogaadinaynaa inuu noqdo madaxweynaha dalka soomaaliya waxaana waa nin siyaasadiisa dalka wax ku soo bartay gudaha dalka wax ku soo bartay muqdisho ku dhashay waana bogaadinaynaa waan soo dhaweynaynaa inuu noqdo madaxweynaha insha allah codkiisa kartida lana inay siiyaan ayaan rajaynaynaa insha allah aniga waxaan ku taageeray waxqabadkiisa oo wax muuqda ah oo budland wuxuu usoo qabta ah oonaan la xaqiri karin ma fahantay waa wax aan soo aragna hadda waxaan ku taageerayna maahan waxaan iska dhaheena aniga maaha nin cusub ku cusub siyaasadda wejiyadeeda siyaasadda leh siyaasadda dhowr meel uu ka soo galay waana muuqataa